warku waa inaha la sheegay, waxaanu u soconayna waa laidin deeqsiiyey, rag la filayana waanu ahayn. Socodkayguna wuxuu ahaa awal waynu xidhiidhi jirroon, communicationkeenu ka xidhiidhi jiray, ama idinkaa noo iman jiree, bal annakuna inaanu maanta issoo xilqaano oo ogaano dadku waxay qabaan, aanu isdul taagno heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulaba intaanu ka gaari karo. Dhul dheerina waa naga dambeeyaayo, ilaa sool ilaa sanaag ayaanu ku sinweynaa haddii alla yidhaahdo. Saacadaha iyaga iyo ayaamaha iyagiiuna waa tirsan yihiin. Howlaha la sheegay ee la qabtay, sida la sheegay dowladdu qorshihii iyada ay ku tala gashay wuxuu ahaa abaarta dowrkan ilaa $3 million oo raashin iyo biyo isugu jira. Kolley waxaan u malaynayaa haddaan eegno kaydkayaga, waxoogaa baa noo haray oo kalabadh waa haynaa, kalabadhna waa baxay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ilaahay naga soo furto qaadhaan, mid dowladeed iyo mid shicib iyo mid gaar iyo mid islaamba, oo ilaahay asaga gacantiisa weyn inagu waraabiyo. Haddii ay dhici weydo taasuna oo taxun aynu u toogayno, dee waxay la tahay dib baanu isugu noqonaynaayo ilaa ay gaadhayso inaanu shidaalka gawaadhida iyo mushaharooyinka iyada kusoo darro, annaga waxba la hadhi mayno. Iyadoo hadday sii socoto, dee dakhli waxa la ururiyaa waxa yar dadka laga ururiyo, wixii la ururinayaba ay yaraanayaan, oo dadkii laga ururinayaba dadka abaartu ay haysta ay tahay. Waxa inaku aynu sheeganayna imaka aynu foostofoosteynayno ama aynu booyadeynayno waxa ka badan sidii dhaqankeenu ahaan jiray. Dadku dee abaarta way ku talagalaan, ninkii wax haysta isagaa iswaraabiya. Xoolaha dadka ama dhaqaalaha dadku haysta ee baxayaba intaa kasii badan, oo aanaynu weli xisaabin, oo aan qabo inay shanlaab iyo lixlaabi ka badan yihiin. Marka khasaaro weyn iyo dhiigbaxba bay nagu tahay dhowrkiisa noodoo mar in sidoo kale nagu dhacdo. Anigu waxaan u arkaa matalan inay nagu fiican tahay. Ragga waxaa la odhan jiray marka ay hawl iyo dhib balaayada waa laga hortagaa, lagama daba tagee, buuq dhagaystalama noqdo. Ilaa abayaasheen ilaa awayaasheen waxaynu ka tala qaadanay inta goor ee xoolaheennu baxeen ee dadkeennu marar qaar u dhinteen abaaro. Wax ma nihin dad hadiyo goor balaayada, haddii la yidhaha dee colbaydin kusoo dulay, waan hub samaysanaa, ciidan baynu qorannaa, taas baynu doonnaa, qoryaynu iibsanaa. Kana waa col, abaartu waa col, ololka ka mid tahay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa heer qaran, heer dowladeed, heer shicib, heshiis kuma nihin abaaraha inaynu la dagaalano. Runtii heshiis kuma nihin. Dowladdu hadday wax soo jeedisana sida imaka la sheegayay, ee matalan ama dhulka biyaha laga soo saari lahaa ama balyada laga dhigi lahaa, waxay igu dhacday meesha la yidhaahdo gar adag area. Hay-adda SDF ayaa wasaaraddeeda miisaaniyadda waxa ugu jirtay in balli weyn laga qodo. Goobtii balliga u qoondaysnayd markii ay hay-addii tagtay waa laga soo eriyey ilaa $400,000 ilaa $500,000 ayaanu u qoondayna. Hay-addii markii laba goor la soo celiyey waxayna yidhaaheen lacagtii meel kalaanu gelinayna, waddada Burci iyo Sheekh u dhexaysa Burbursan ama Berbera ayaanu gelinayna, waaba halgelinayna, aanu erga tagnay suga. Bilay nagu qaadatay inaanu ka ergeyno war balliga halaydin qodo. Hadda la soo ogolaa, haddana qoladu waa yara xanaaqsan oo le waanu bedelaynaa may wixii. Horta masaa'ibkeena haysta waa kaa. Halkan sida Caliba ka sheekeynayay, wixii ka dhacay waa ogeydeen aroori. Dad baa inaga dhintay, dad baa iska nin walba aynu iska goostay. Tacab iyo dagaal dowladeed baa lagaga saaray. Cidda loo dagaalamayana waa dadka iyo abaartan ka hortageeda ayay ahayd. Kii qoolcada wixii ka dhacay waydinkii ogaa. Kan bancawle imika sheegaysaan waa la haystaa. Haddii faraa laga qaado, dowladda faraa looga qaado, dee waa kharash baa loo doonayaa lagu xidho. Marka waxa weeye taan leeyahay heshiis kuma nihin inaynu abaaraan la dagaalano. Waxa weeye waxaynu heshiis ku nahay inaynu maalin walba dhiig baxno, wax yaraynu dhaqanee xoolaha ama hantida yaraynu dhigano ama shilimaadka adkaysato goordhow kaaga baxdo dhib. Taasuna waa caqli xun oo aan bini'aadamku lagu aqoon caalamka. Qofka waxa lagu faaniyaa innaku markaynu isfaanayna waxaynu hebel biyo cer uma dhinto. Wax biyo cer sugaa adduunyada waa yari, waa innakii wax naga sii liita. Biyuhu intaa way qulqulayaan, roobku inoo da'a, kuwa hoosana waynu la soo bixi karaynaa. Adduunyada tan aynu imaka abaaraha ku isticmaalaynabaanaynu ayaynu ka hortagu samayn karaynaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddideeda heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku ka guddoomiye yahay ee loo bixiyey gurmadka abaaraha
in loo bixiyo la dagaalanka abaaraha. Guddiyadiinana ay jiraan oo aan doono cidhibti rabaa in dhulkeenu abaar noqdo, biyaheenna hoosena la soo baxno, biyaheenna sare imanayaan aynu xidhanno, dhaqaalina waynu haysanno markaan isku tishanno. Dowladduna waa dowlad bay noqotay, iska sokeeyaahoo malaa markii dadka kaleyna xukumayay bay wacnayde. Dhulkii waa laga haystaa, taladii waa laga haystaa, waxbaba looma ogola. Waa dowlada jilcisan ilaa 1990 ayaynu haysanay. Waynu ogeen dowladaheennii waa wanaagsanaaye, xagga berigii hore tirin jiray ilaa Ingiriis layskuma saqajaami jirin dee. Dhulkana dowladda lahayd, wixii ay seerayso iyo wixii ay dadka u kaydinayso cidina kulama murmi jirin. Waxaynu dhammaan fasax qaadanay, calanka u qaadanay, in nin walba wixii danta guud ahaa intuu ka goysan karaya ka goosto. Dabeedna goodhoolee dowladda maxaad wuxuu qaban wey, dee maxaad wax qaban dowladdaga adagii maxay qaban kartaa oo waxba loo ogolayn oo lala murmayo 24 saacadood. Xeryo ciidamada la haystaa goobihii baa la haystaa, ilaa iyo tuuyo, ilaa iyo meel kasta, ilaa qool caday lagu baxsan jiray. Marka waxa weeye anigu waxaan ka digayaa inteena abaarta kasoo doogta, Ilaahay way naga soo dejinay, aynu tala gaadhno. Imika halkan arooriya la sheegayo, sanad walba lacag kharash baa nagaga baxa. Sanadkan imika $20,000 lacag gaadhisa naga baxday. Dayactirkiisa waa la goynayaa, taarki baa la goynayaa. 100 albaabo kuwii aanu furayn baa laga furayaa, cawskii baa la goosanayaa, dadkii shaqaalaha ka shaqeynayay baa lagula dagaalamayaa, ilaa askar aanu ka geynay. Marka waxa weeye de qofku ma qof waalan baa, ilaa qof waalan baa naftiisa laga xidhxidhaa la yidhaahdo, war qofkan waanu naftiisa midu ku dhufanne ka ilaaliya. Intaasaa dhib ay nagu socota. Waa ogtihiin goobta sanadkii hore niman baan la dagaalamay reer Buca, ilaa xad damiirkeenu wuxuu ina siinayaa in la leeyahay cid baa qolaa leh ama cid baa leh. Reer Buco imika waa ogtihiin, ama reer Togdheero mi aroori la kala sheegtaa imika seeraha. Nin lagu cadibay oo deegaan ahaan loogu cadibay oo meelba kasoo guurtay meelba ka timiyuu jiraa. Sida ka example aan ka dhiganno, aan wada ilaashanno, kuwa kalena aan fasax u qaadanno. Hadda waxba ina tari mayso culimiyo caabaaba, culimiyo shuyuukh iyo cid kastaba, inaynu mar walba nacasnimo sameyno oo godkii aad jalay kuftay aad haddana beri ku kufto iska aasi kari weyd. Waara aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri kasoo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragtay caalamka dee meeshii walba biyad ka helaysaa, meeshii aad tagtay dadii ka shaqaysteen. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.